أيضا ما أنت كبر من مال أنت هؤلاء كأدون كأسداء دمار سوى إسلام كان لقى حس ودم ما بدو إذا جارهان دل كجمهورية الصومال لأن يا ما أنت مناسبة قم بدل وسيا رسالة لوس وعاسمي لقى قبت مقالة عن ما بيحرم تقبل الكسرار مناسبة يا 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 حسين وده إحنا ضرور كهؤلاء قرن كناو وغدا دلد النجاد هيدل إس دبليو سي دي أو وحن بنا بحب الله الكوس مرن ciidadka iyo sharaaciida waaweyn ee magaalada iyagoo ma ugu dambeeyay isugu soo buuxay afafka hore ee xarunta maamulka gobolka Sarar ugu horeen waxa halkaasii ka hadlay xogayaha dawladda hoose ee degmada Caynaba Umar Maxamuud Muuse oo halkaasii ka soo jeediyay hadallo mahadnaq ah Xuseen ayuu maanta taay maalinta haweenka adduunka gudoomiyaha ururka nabad ee gobolka Sarar Amina Aga Nuur ee munaasabadda hadallo dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeedisay ayaa xustay haweenka ugu baaqday inay xukuumadooda isla garab taagaan hiid iyo hooba dalka kalena ugu baaqday siyaasadda sida ay uga qayb qaadan lahaayeen gudoomiyaha dawladda magaalada gobolka sare khadiije maxamuud jaamac gudoomiyaha ururka SWCDO xaliil axmed xaji maxamuud gudoomiyaha ururka heegan xisaabiyaha gobolka sare deeqa aadan geedi isduwaha arrimaha qoyska samsam xaji saciid iyo mas'uuliyiin kale oo goobta hadallo ka soo jeediyay ayaa dhammaantood ku dheeraaday isla markaana isaga daba maray muhiimadda ay maalinta 8 maarso u leedahay haweenka dunida مر لبعض السلام يا الحوينات جمهورية سومالان مدان أحمد محمد محمد سيلانيو يوم مرودي سامي نوريس وعن كلو ألغن كسلام يا أن لا أمر تهرة حلو كد ترسان أريما قويس كوي دون ألغن إن الله فرد ذا يدنا أدبان السلام يا السلام عليكم ما قوي يوم واحد ذلك كتير وحضورته لا هجاتي أنا وضمرك يا وحصار سارة يا مدح صار أنا وضمرك دمرة ومحمد أنت هلا نقدر بك waxaan u sheegayaa dumarka Soomaaliland inay ka qayb galaan sharaxaada dumarka inoo sharaxayna soo saaro inaynu soo saaro inaynu siyaasada ragga iyaha golaha deegaanka ana duqa degmada Caynaba Khaliif Ismaaciil Salaam oo isla goobta ka hadlaya sheegay inay muhiim tahay sidii haweenku uga qayb qaadan lahaayeen horumarka dalka gaar ahaan gobolka Sarar ugu dambeyntii gudoomiye ku xigeenka gobolka Sarar Ibrahim Jaamac Maxamed ayaa farta ku fiiqay in haweenka badanaaba ay la soo gudboonaado arrimo tacadiyo iyo weliba faraxnayn isugu jira ayna lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo xuquuqda haweenka si kasta ahaataba munaasabadda maanta lagu xusayay 8 Maarso maalinta haweenka adduunka lagu qabtay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Sarar ayaa ahayd munaasabadii ugu qiimaha badnayd ee la soo agaasimay sanadihii u dambeeyay maxamed aadan diray telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel Caynaba